madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu habeenkii xalay ahaa isku shaandhayn iyo isku beddel ku sameeyay golihiisa wasiirada iyo sida uu ka dhahayada madaxa banaan ee dowladdiisa. Isku shaandhayntani waa ahayd mid inta badan saameyn ku yeelatay wasiirka xigeenada iyo sidoo kale wasiir udurayaasha dalka ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida u arkaan qaar ka mid a kuwa ay saameynta ku yeelatay digreetadii uu soo saray madaxweyne Siilaanyo, isla markaasina loo bedelay wasaarada kale iyada oo laga bedelay boosaskii ay hore u joogeen. Wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Kaysar Yuusuf Cabdillaahi oo loo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaanu wax ka weydiinay sida u arko booskani cusub ee madaxweyne Siilaanyo u eegmaday inuu qabto qaranka. Waxaanu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, aada iyo aad baan marka koowaad uga mahadnaqaya Ilaahay mar labaad ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii markii afraad digreeta madaxweyne ugu magacaabay annagu runtii waxaan nahay gacan yarayaasha madaxweynaha. Marka meel kasta oo naloo diray inaan ka shaqeyno waan ka shaqeynaa, diyaarna waanu nahay, waanu kasoo dhalaalaynaa. Shaqsiyana runtii arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda horey baan uga shaqeeyey, waxaan ahaa ambassador at large. Iminkana waxaan insha allahu rajeynayaa inaan si weyn muxuu ahaaye hawsha u gudan doono. Waxaan runtii rajeynayaa saaxiibadayda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, ugu horeeyaan danjiriyaasheena jooga wadamada kala duwan, iyo muxuu ahaaye mas-uuliyiinta wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha dhammaan oo aan is wada garanayno, soo wada shaqeynay inaan si ballaaran wada shaqeyn doono. Qarankana muxuu ahaaye himilada uu higsanayo, yoolka uu higsanayo ah in qaranka Soomaaliland noqdo qaran madax bannaan, la aqoonsan yahay, horumarsan, in yoolkaas aan ka wada shaqeyn doono oo aan noqon doono gacan yarayaasha madaxweynaha, si fiican insha allah uga soo dhalaali doono. Geesta kale wasiirka weyeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxa uu ka hadlay intii uu joogay wasaaraddan qaranka u qaabilsan arrimaha qorsheynta, wixii u qabsoomay iyo sida oo kale mashaariicda horumarineed ay dalka ka fuliyeen. Ilaahay mahadi wax badan baa noo hirgalay. Waxaa noo dhammaystirmay qorshihii qaranka NDP2 oo dhowaan madaxweynuhu saxiixi doono oo si fiican noogu dhammaystirmay. Sagaalkii bilood ugu dambeeyna habeen iyo maalin baan ka shaqeynaynay. Waxaa kale oo aan runtii halkan ka qirayaa una mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane qabya tire oo runtii muddada uu xilka joogay wasaaradda wax badan ka qabtay, nala dhiirigeliyey, shaqaalaha nalala muxuu ahaa runtii socodsiiyey, isla markaana nala dhammaystiray oo nasiibka ku soo beegay inuu nala dhammaystiro qorshaha qaranka labaad ee 5 sannadood. Dhankiisa waxaa isaguna booska loo magacaabay soo dhaweeyey wasiirka xigeenka hore wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Axmed Xaashi Cabdi oo loo bedelay wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. waxaanu madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahadnaqay xilka cusub ee uga magacaabay wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. waxaanu yidhi runtiisa aad ka warqabtaan dee dowladnimadu waxa weeyaan waa meerto maalinba nin meel baa jooga. Marka horta marka ugu horeysa waan hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. runtii waa mas-uuliyadda qaranku isagay saaran tahay, howlaha qarankana isagaa hadba meeshii baahidu taalla ama haddii hadba meeshii culays saaran yahay isagaa yaqaana iyo duu u magacaabayo. marka markii aan isla aragnay waxaan gartay inay maanta loo baahan yahay inaan ka howlgalo wasaaradda maaliyadda. saas awgeed buu madaxweynuhu ku magacaabay, waa ku mahadsan yahay, aniguna waan kaga aqbalay, waana ku faraxsanahay inaan noqdo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda. Cabdiraxmaan Carab Dawud, TV Kalsan, magaalada Hargeysa.